الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وعين كل حترني كتاب النكاح يتوابع دي سي قال رحمه الله باب العدة عدة دي أحكام يكسر سي باب بابكنا عدة دوا gabadhu ay sugayso oo guur iyo wixii la xidhiidha ay ka fadhiyeyso si loo ogaado inay ka maran tahay xamli ama uur amaba se loo sharciyaye litacabudi iyadoo loo ogiyey uurba inaanay lahayn haddana waajib bay ku noqonaysa atacabud awgiina waa loo sharciyey aw litafajuciha calaa sawjiha ama ninkeedii dhintay murugada ay ka murugeysan tahay geeridiisa si ay u muujiso marka waa muddada gabadhu ay sugayso saddexdaa sababood tii la helabana waa ama saddexdaa sababood bana loo sharciyey tii la helabana ciddadii waajib bay noqonaysaa waxaana ciddada markaa sabab u noqda wafaat gabadha ninkii qabay inuu geeriyoodo uu dhinto ama alaaq furniin ama licaan ama faskhi wuxuu ku bilaabay musanifku raximah ullahu tacaala ciddadu waa laba nooc ciddo gabadho ay ka ciddo tirsanayso nin dhintay iyo ciddo ay ka ciddo tirsanayso nin nool marka ciddat lwafaat buu ku bilaabay wuxuu uhi limowti zawjihaa tactadu way ciddo tirsanaysaa almar'atu gabadhi limawti awjihaa ninkeeda dhimashadiisaa ogeed walow min qabli alwai walow kaana haba ahaado mawtuu geeridiisu xaasila mid xaasile min qabli ilwai intaana is arag biistikmaali wadci lxamli watahbutu watantahi waxay ku sugmaysaa ee ku dhammaanaysaa istikmaali wadci alxamli inay umusho si dhammaystiran ay u uumusho oo uurkii si dhammaystiran ay u dhigto xamligaasoo yumkinu ay suurtowdo min dii ciddatin ey kawnuha hanshihiisa uu yahay min dii ciddatin ka ciddada le miduu leeyahay oo xaggiisa ka yimi fain fuqid haddii xamli la waayo ninka waa dhintay gabadhu ka dhintayna uur maleh ulu m buu yidhi fatastaid waxay tirsan huluha caamin sanad saddex meelood loo qaybiyey meeshii oo waa afar bilood bacda cashrin uluskaasi oo toban dabadood ahaaday na saddex afar bilood iyo toban habeen ayaa haddii aanay uur lahayn ay ku ciddo tirsanaysa min xuratin xaalo ay tahay ciddadaasi mid ka dhacaysa ama ka ahaaneysa gabadh xor a wa nisfuhaa waal ciddatu ciddadii nisfuhaa muddada afarta bilood iyo tobanka habeena kala barhkeed weeye min al amati xaalo ciddadaasi ay ka ahaatay gabada doona watactaddu waa ciddo tirsanaysaa gabadhii lialaaqi furniinkii la furay bacda wa'in xaalo la furay galmo dabadeed wacigaasoo tammamahu ninku u dhammaystiray bilwadci waxay ku ciddo tirsanaysaa inay uurkii dhigto in yufqad uur haddaanu jirin oo gabadhaa la furay uur aanay lahaynna فربع السنة فعدتها عدة ربع السنة سنة ربعي وي سنة ربعي وصدح بلد من حرة حالة عدة ترسيقات سي قبل حرة حق يدو والنصف ونصفها مدة ربع سند سنة كا كالبر كيدو من أمة حالة عدة ترسيقات سي قبل حق goormay saddex bilood tirsanaysaa gabadhii la furay ee aan uurkana lahayn in lam taxiidaa waa haddii aanay xayd lahayn taxiidaa ay alxuratu waalama xorta iyo ta addoontiiba aw iyaasun ama quusasho caadadii ay ka quusatay xasala ao xaasilay لكن يا شيخ أن تعتد الإمام الدومو هنا يكون عدة بشهرين إلا رب أيام أولى أيام مضن وفي عن ثلاث أطهار بويري العدة يعني عددي ثلاث أطهار وصدح طهري لحرة الحالة عددها سينصب من حرة taasoo taxiidu dumarka xaydo ka mid a waalamati ihnaani walciddatu ciddadii ihnaani laba duhuri weeyi lil amati xaalo ay u sugnaatay addoontii lifaqdi tabciidi daybin waayisteed la waaye awgeed ayay addoontu laba duhuri ugu ciddo tirsanaysa waaybaabkani wuxuu kusaabsa sanu sheegnay ciddada ciddada waa gabadhii oo laga dhintay ama ninka ay kala tegeen muddo ay sugayso sababta u sugaysaana ay tahay in la hubsado inay calool maan tahayyo in kale ama litacabud arrin ilaahay ku addoonsada inay tahay ama si ay u muujiso dhimashada ninkeedii inay ka murugeysantahy markaa cidada waxaa sabab unoqda banuhi geeri iyo kala tag markaa geerida ayuu soo horaysiiyey wuxuu leeyahay ciddadii way waajibaysaa gabadhiina ciddo tirsta ayaa waajibku ah hadii ninkeedu uu dhinto walow ninku haba dhintaba intaanu la gurigelin waayo aayaddu may kala qaadin ninka dhintae la gurigalay iyo kaa la gurigelin wladiina yutawafana minkumayadaruuna awaaja ytarabasna bianfusihia arbacaa ahhuri ashraaat isna saaasaa ku soo aroortay iyo isagoon la guri gelin hadduu dhinto fa caleyha alcidda inay ciddo tirsanayso marka kaasoo kale waaba la og yahay inay calool maran tahay laakiin waa liidhaari tafajuciha calaa zawjiha ase a u muujisay geerida ninkeeda inay ka murugeysan tahay gabadha haddaba laga dhintay laba xaaladood midkood bay yeelanaysa xaalada koobaad inay uur leedahay hadday uurleeda ciddadeedu waxay dhammaanaysaa markay umusho adoon iyo xortay doonaysabaa ha noqotee weliba umusheedu waa inay dhammaystiranto oo wixii caloosheeda ku jiray waa inuu soo wada baxo oo haddii ay mataana sida tusaale ahaan oo mid uu soo baxo midna uu ku hado ciddadeedu dhammaan mayso walihaadaa bu uhi biistikmaali wadcil xamli labada qof ee lix bilood aanay dhalashadooda udhaxayna waa mataano hadii lix bilood ay dhalashadooda udhaxayso mataano maaha aa laba badni bay markaa kaleyihiin waxaa shardi u ah xamligaa ama uurkaa marka ay umusho cideedu ay ku dhammaanayso gabadhii laga dhintay inuu yahay uur ay suurtowdo ninkii ka dhintay inuu lahaa yumkinu min ii cidtia mi saaibi cidati waa inuu waladkaasi noqdo waladun oo yalxaqu bizawj aladii tuwufi waladna sab ahaan haleelayo loogu abtirinayo ninkii gabadha ka dhintay oo hadduu ninkeeduba ahaa ilmo yar waxba mucaamaloba samayn kara waxbaba aan dhali karin ama mamsuuxuu ahaa xiliyaha iyo xubintuba ay go'an tahay ama ay ilma dhashay iyadoo muddadu ay kulmeen lix bilood aanay ka soo wareegin oo labo bilood markuu qabay buu dhintay markaasay ilmadhaa amaba se afar anadood bay sii almanyen afar sannadood ka badan bay sii kala maqnaayeen oo aana is-arag markaasay haddana ilma dhasha ilmaha loogu abtirimaayo ninka sida awgeed ciddadiina ku dhammaan mayso dhalitaanka ay dhasho liannahu ayru laaxiqin liawje waa midaa ninka la haleeshiina logu abtirina ninaa iiiwaau damaaa waladka isaga la haleeshiayo logu abtirinao walihaaaiyui min iiaaa abaad gabadhu ay leedaa waaweye waa laga dhintay uurna male goormay cidudhammaana afar bilood iyo toban habeen oo habeenada bisha loo egaya ahy markay u dhammaadaan fain uida alal oo urbamale gabahi

iyadana cidda tirsi baa waajib ku ah alaaa yo furniinkaa awgii laakiin waa bada waia marka furniinkaasi uu dhaco isarag dabadi oo markuu dhaco oo hadduu furo iyagoon is-arag wax cidahay gabadhaa kumay waajibin famaa lakum calayhina min cidatin tactaduunaha ilah ba yidhi wali haada buui bacda wain alaaasi xaalo u yahay isarag dabadii mid dhacay oo tammamahu oo dee isaragii iyo kulankii axkaamtu ay ka ratimaysaya oo dee xashafadiisu ay ku maqnaatay farjigeeda ama hadday ka go'antayna inla qadari ama istadkhalat maahu lmuxtaram ama biyihiisa xurmada leh ayay waxa weeyaan isku shubtay iyadu kaasina dee waigii buu la xukum noqonaya muxtaramkana waxaa looga jeedaa biyo si xalaala kaga yimi oo mucaamaladaa kaga yimi amaba se taataabaho iyadoo ay tataabate kaga yimi laakiin istina isagu uu sameeye biyu hadday kaga yimaadaan hayr muxtaram hadday istiaal markaa ku samaysa wax akaami ka ratibimso ka dhalan mayso waayaha gabadhaa haddaba la furay

ilmahaasi ninkaa gabadha furay inuu dhalay inay suurtoodo in yufad fa rubc sana gabadhi waa la furay uurna maleh waa galoof waay tisnanauanaaar meelood lo qaybi meea waa sadex bilood hadday xor tahay haddii kalena waa bil iyo badh wanisfuha min amati goormay sadex biloodtisanstota ee la furay haddaanay ka mid ahayn dumarka xayda oo yaraan awgeed baanay u xaydin sia suuratu alaaq ilaahay uu ku sheegay wakhtigii xaydkama may gaadhin waana la furay saddex bilood may tirsana ama sinul iyaas bay gaadhay oo waa ciso goys weyi oo xaydkii baa ka go-a oo ay ka quusatay haddaba wuxuu inoo sheegay in waxa weeyaan adoonta mudada loo kala baayobilbaloga dhiga waaase awleysan bui laba bilood adoontii aan dumarka xayd kamid ahan ina ku cido tia akin la mutaabsida la suney antaaa adooanakuitisabihae s khilaaa looga baxo culimada qaarkoodba le laba biloodbaa waajiba sadexdi bilood adoonta loo kala bai maayo وصدح ذا بلاد وحي مقابل ايهين لواء آه وحي مقابل ايهين صدح ذا قرئه كان صدح ذا قرئه ذا قيب سمي مايان يعني لبا قرئه لبا طهري وكا دونت هاكو بدل كودنا لبا بلاد بلغة ايهين وايه حالة استحالة قبل الفرائية لان يسوى قبل كمي ذا الدمر كحايدة يضن عدة ذا دوحي ثلاث واطهار saddex duhri ayay noqonaysaa duhriguna waa muddada labada xayd udhaxaysa oo waa alquru waa uhru lmuxtawishu bidamayn laba dhiig baa hareera ka xiga oo haddii aanay laba dhiig hareera ka xigin duhrigii lagu ciddo tirsanaya maaha kane intaa dabeed hadday xaydo ayaa waxa weyaan ay ku ciddo tirsanasaa saddex duhri ay saa ku dhammaadaan waay marka iyadoo uhriga ku jirta hadii la uro walo wati yarbaaka asa or kalaguatianlabaadabe watiayao hrku jirtahadi la uo idae waa dhamaans xaydka saddexaad marku bilaabmo iyadoo xayd ku jirta hadii la furona caadadiile alaaqii udhacaya cidadeedua waay dhamaansa xaydka araad markuubilaabmo

wuu ui musanifku raximahllah tactadu waa ciddo tirsanaysaa almaratu gabadhii limowti zawjihaa ninkeeda geeridiisa cidd tirsanasa walow min qabli lwai taaragbahageeriyoode biistikmaali wadci lxamli uurka dhigistiisa dhammaystirankiisaay ku cidtiran xaligaa kasdyukiu aal ay suurtowdo min dii cidatin xamligaas inuu ahaado ka ciddada le miduu leeyih fa in fuqid haddii xamli aanu jirin ama waa jiraa mid ninka loogu abtirinayo aanu ahayn fa ulua caamin wa tastacid waxa ay tirsan ulua caamin sanad saddex meelood loo qeybiyey meeshii bacda cashirin yanaa toban dabadood yanaa afar bilood iyo toban min xuratin xaalo ciddadaasi ay tahay mid xora xaggeed mid ka ahaata wa nifuhaa ciddadii waa muddadaa barhkeed min alamati xaalo ciddadaasi adoon xaggeed ay ka ahaatay walialaaqi watactadu way ciddo tirsan almar'atu gabadhii lialaaqi furniin awgii bacda wain xaalo uu xaasilay furniinkaasi is arag dabadi waigaasoo tammamahu dhammaystiray zawjku bilwacibay ku i tirnaday xaamil tahay waay ku ciddo tirsan biwadci lxamli إني أمشو إن يفقد هدان حمل تشيرين ولا فريضا أور لهين فعدتها ربع سنة وهي عدتها دوا سنة دافر ميلاد وقيم يمالها ما صدح ميلاد من حرة حالة عدتها سيح ميد حرة حقه يدي كاهاتي والنصفها صدح ميلاد كلبر كود وهي من آمة الدون حقه يد حالة كاهاتي إن إيه لم تحيضا وهي صدح ميلاد واحد ترسل إساء هدي آري حايدين لبضني حرطي يا وحرتنا صدح، يسصدح دونتنا مديبر أو إياسنا ما قوصة شو عدد أي كقوصة تي حصل أو لكن الإماء لكن أن تعتد الإماء الدومين يكون عدة ترسدان بشهرين إلى رب بلود هي أولى أيها المستحب واسي خلاف الله قبح وهي ثلاث اطهار صدح العده ثلاث اطهار وهي وصدح ظهري لحرة تحيض لحرة الحالة عدة سيسقناتي قبل حرة تحيض دومر كحيدة كمدة والآمة واثنان لبط ظهري وهي عدة للآمة أدونتي حالة وسقناتي لفقد التبعيد بات لا aanay aybaahayn sadea ri halkana wuxuu kaga hadlayaa xuquuqda gabadhii ciddada ku jirtay ay leedahay wuu i aamil waati rajcat muan waatu cidati tulaasimu sakan waxaanuu ka hadlayaa gabadhii la furay ti laga dhintay iyad ma lh yd a y waa ma laha wayo dee sawjka uu dhinta oo dumadiisa way baabaaday iyo wax ku yeelanaysa dhaxalkay ka qayb gelaysa lixaamilin buu yidhi gabarh ciddo tirsanaysa oo uur leh wadaati rajacatin iyo mid u saaxiiba rajco o alaaq rajciya lagu furay muanun baa u sugan e muaanun nikaax baa u sugan kharashaadkii guurka ka dhalanayay oo masruufkii iyo mariinkii iyo iyo waxyaabaa la xidhiidhaa oo mu anino kamu anin nikaaxi weyi wadaatu ciddatin buhi gabadha ciddo u saaxiiba ee furniinka ciddo tirsanaysa ama wafaat geeri tulaasimu waxay laasimiy o joogi assakana guriga ayay joogi doontaa arrintaasi waajib bay ku tahay xayulfiraaqi meeshii kala tagu uu ku dhacay iyadoo joogto kale tag uu dhacay ayey laasimi laa lixaajati acaami baahida raashinka baahida ay u qabta inay u baxdo iyado loo diidi maayo akhawfihaa ey laa likhawfihaa baqaheeda awgii inay u baxdona loo diidi maayo nafsan calaa nafsin nafteeda ay u baqday a maalan a calaa maalin ay u baqday kan hidaam sida dhismihii inuu ku dumay inay ka baqatay oo kale waayo wuxuu leeyahay gabadhii uurka lahayd ee ciddo tirsanaysay ee la furay dalaaqu baa-inba ha noqdo mid aanay dalqadii waxba ka hadhsanayn xamligaasina uu yahay mid loogu abtirinayo ninkan ay ka ciddo tirsanayso waxay leedahay masruuf bay leedahay iyo mariin haddii xamliga aan ninka loogu aabtirinahayn oo shubha u ka dhashay tusaale ahaan amaba gabadhan ay tahay uurkali mid aan la furine laga dhintay waxba ma lahaa bilijmaac waay gabadha markaa la furay ee rajcada ku jirta iyaduna waa saaso ale uitidu jiiaaijea aaayd ay kamid tamalada mun unikaaxnaaadamarinki masruf waxyaabaas waaa kaloo alkan inogu seegagabadha cidada ku jirta waay ka cidtisa geeri ha noqdo amaq uin a noqde inay waajib ku tahay gurigii furada iyo kala tag iyo kala faaruq uu ku dhacay iyadoo joogta inay ku ciddo tirsato laakiin loo diidi maayo inay u baxdo liaajaiaaiaraiasoiba ama de waxyaaba kale u baahan tahay siduu rasuulku ugu fasaxay jaabir bn cabdilaahi abaryartii iyadoo ciddo tirsanaysa inay u baxdo beerteedii markaa timirtahayd inay midhaha ka jarto haddii a aanay wax baahihi jirin oo ciddee baahiyaheedii oo dhan u dabooleysa ay jirto inay baxdaa uma banaana baahiyaha markaa waxaa kamid a inay biyo raadsato inay dawo raadsato inay xaaba raadsato waxyaabaa noocaasa marka haddii ay baxdo oo xaaje la'aan ay baxdo nafaqadii yeelan maayaan kuwani tan xaamilkee la furay iyo baainkaa iyo tan waxa weyaan la furay rajciyada ma yeelanayaan bilaa cudurna haddii ay baxaan ilaa ay soo noqonayaan waa sida dee gabadhii la qabay oo kale haddii nushuus samayso bilaa-idan iyo amar diidda ay ku baxdo masruufkeedii ninka waa ka dhacayey tna waa saasoo kale arintaasina maanta aada looguma dhaqmo oo gabadha haddii la furo markiiba way dhaqaajisaa oo gabadh la furay fadhiuma yaalladhaa sooma waa badiltaasi guriga lagu furay waa inay joogta intay cidideedu damaalayso sakankiiyo hoygana ninka ayay ku leedahy dadkana hadalooda ina dhegeysto maah ilaha dintiisa aa ina ku dhaqanto

يمد وحويا رَجَعَوْا صاحبا مؤان وبا مرين يا مصروف يا وحي لها المالا وذات عدة في عدة سنة تلازم وحي لازم يا تشوقي على السكنة قولي جاي وهو واجب تاس حيث الفراق بين لازم ماشي كالتق وكرعي لا لحاجة الطعام raashin baahay a u qabtay inay u baxdo maalintii loo diidi maayo akhawfia baqaheeda awgii ina uba loo diidi maayo nasanna au baatay maalan a ubaatay kan hidaami s dhismihinu ku duma ina ka baatay halkana wuxuu kaga waramayaa gabadhii waxa weyaan cidatulwafaad ku jirtay ee ninkeeduu ka dhinta asayda siday waxaa xaaraan kaah wuu i wliwaai y wdatu cida اwafaati gabadhii u saaxiibka ahayd cida اwafaat geeri ninkeedu geerooda ka cido tirsanaysay yarum aly waxaa xaaraan ka a aibu udugi watazayun isqurxinti kaha idai in udug la mariyo amaba se la qurxiyo falaysa yudhanu timahaa la subki maayo timeeda subki mayso markaa habeytkanna wuxuu kaga hadlayaa gabadhii haddii ay ciddo tirsanayso oo ay ku jirto ciddat alwafaat ninkeedii oo geeriyoodaay ka ciddo tirsanaysa waxa xaaraankaa udug inay isticmaasho oo jidhkeeda ay mariso ama maradeeda ama raashinkii ay cunaysa iyoharaabkwaaas inuu ujiro waxaa kaloo xaaraan ka ah wax kastooo qurux loo nisbaynaya inay isticmaasho dhar bilicle dahab inay xidhato fida inay xidhato naxaasiy waxaa laftooda hadii lasku qurxiyo xino inay ismariso zacfaraan inay qurux awgeedweyndhakuulato inayismariso duhni

masaladuna wa masala khilaafiya oo xanafiyada iyo shaaficiyadasaa abaa iyagai laft wabay u kala duwayn maalikiyada iyo xanaabiladuna waxay qabaan subaga iyo saliida iyo waxaan udugan lahayn inay iska marsan karta madaxa basaasta iskaga bin karta ayey abaan markuu yihi welil wafaati waxaa meesha ka baxay gabadhii mualaqada ahayd gbadhi la uray iyadu inay isqurxiso iyo udug inay ismariso iyo waxaasoo dhami xaaraanama aha iyada waa u bannaay waaasoo dham ama kii latiisabay da isu qurxinaysa siuu aggeeda usoo ego aa baabisira baabkan wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano istibragasibrag addoommaha ayuu la xidhiidhaa addamabahayne eh waa addoontii in la hubsado marka lahaanshaheedii uu cid ka wareego cid kale uu ku wareego in la hubsadayna uurleedayeyn kale oo lagu hubsado halmar hal mar intee xaydaysa in la sugo kuwa xayda haddaanay ka mid ahayna bil in loo kaadiyo marka litacabudna waa noqdaa o dee tallahuba tusaalahaan uniyo waxa inaanay lahayn amaaanu kama suurtoowinba iyadoo lafteeda istibraaga waa lagu samaynaya asbaabta markaa istibraga ayuu ka hadlayoo waa waxa weeyaan laba arrimood wuxuu yidhi in yara hadduu soo dariyo milku amatin adoon yeelashadeed mana xaaskiisii ahayn adoon aanu marka hore qabin ayuu yeeshay qofkii marka horena muu lahayn haduu yeeshay wuu iibsaday ama u dhaxlay ama waa loo hibaysaaaa ayaumu waaa aarana alyhiayidkeed oo kaa yeesay o aaraankaalistimtaacu inuu ku raaxaysto ayaa xaaraanka a a ti bal yjuusul waxa u banaan an yastakdima inuu adeegsado ay u shaqayso waxalla waxaa xalaala buu i hayru lwai wixii aan ahayn galmo min tdi sabyin tii addoomta aaa lasoo qafaashay xaggeedu xalaalkay oo adoomta ninkuu jihaadka kusoo qabsaday iyada inuu u galmoodunba xaaraana laakiin istimtaacaadkii kale waa u banaayii sia inu dhunkada iyo inuu taabta iyo shahwo inuu ku eega iyo aw halaka ama haduu halaagsamo asayidu waxay ku cadfantay in yara milku amatin hadii addoon yeelashadeed qofka ay u soo dariso aw halaa ama halaagsamo asayidu oo uu dhinto kii adoonta lahaa bacda alwayi adoontaa intay isarkeen kadib uu dhintay qabla awaajihaa ay yajibu waxaa waajiba istibraaa adoonta in loo hubsado inay uur leediyen kale qabla zawaajiha guurkeeda horti biwadci aamil oo lgu lagu hubsado biwadcilxaamili tii hadday uur lahayd uurkii inay dhigto low min zinan walow kaana haba noqde alxamlu uurkaasi min zinan zine xaggeed mid ka ahade xaydatin aw bixaydatin ama lagu hubsado xayd للحائل حيد كاسيو تيارور ورك الله ينصب ناضي واستبربوا يري وهو بصادق ذات مكوه بصد ذات شوري، تي بلاه صاحبك هذا بمعنى دمرك حيدا كمد مع أورنا ماله وطي ريدي تي قوصتي بشهر بالكوه بصوب مدنان على شهيدا واندبقوا الصنة لشهر العرس xaaskiisii addoonta ahayd ninka iibsaday an yastabri inuu uhubsado isagana u sunna waajibkuma ahe waay addoonta haddii markaa lahaanshaheedi uu wareego oo milkii cusubi uu soo darriyo uma bannaano ninkii yeeshay inuu ku istimtaaco uu galmoodo ama dhunkado ama uu taataabto ilaa uu uhubsanayo istibraa wax ladhaa uu samaynayo a yaxrum alayhi istimtaacu laakiin waxa u bannaan inuu istikhdaamo ile waa addoontiisii u shaqaysau adeegsado akadalia waa la khalwoon karaa ilemaxram waa u tahay waana taaban karaa waana eegi karaa laakiin bilaa shahwa galma iyo wixii la xidhiidho ayubaa laga ogolayn taasi waa adoontii milkigeedu u soo darriyey uiibsaday ama uu dhaxlay ama loo hibeyey adobusoo a jihaadk adoonkusoo absaay galmadeedbaa xaaraana ilaa stibraa la samaynayo laakiin istimtaacaadki kale waa u banaaysa inuu dhunkadao inuu taabtiyo haweynku eegayoini sabyi ay min aa abiyadoos a aaao ama amaha calool marhnaate galmadeedana waxaa looga xaaraantimeeyey waa si dee biyihiis iyo biyo mushrik aanay meesha isugu tegin y waaa khilaafsan ayr mabiy ti aan waxaa khilaafsan addoontii mid la soo qafaashay aan ahayn ee uu iibsaday ama u dhaxlay ama loo hibeeyey oo iyada sababta loogu diiday inuu galmoodo waa walaga baana ina aamilta oo umawalad mrkaa cid kale ay utahay og ba sababta labaade istibraau waajiba waa doonta ninkii lahaa inuu dhinto intay is arkeen kadib marka iyadana waxaa waajiba mar haddii uu dhintay sayidkeedii in istibraa laga sameeyo oo cidda cusube ay ku wareegtaa aanay la mucaamalon ilaa uu uhubsanayo maxaa lagu hubsanaya hadday uur leedahay inay umusho uurku wuxuu doonayaba ha noqdo oo uurkan shardi uuma aha in lidil ciddati loo nisbaynayo cidda ma halkan ma jirta waa istibraaun

oo dumarka xayda ay ka mid tahayna hal xayd baa lagu hubsanaya haddii dumarka xayda aanay kamid ahayn uurna aan lahaynna bil baa lagu hubsanayaa buuri stabri data ashhurin bishahrin haddaba nin baa adoon aba adoon ninkaleleeyah buu qabaa xaaskiisaa addoontiibuu iibsaday inuu istibraa sameeyaa waajibkuma aha waaydee marka horeba xaaskiisiibay ahayd mawduucadiisii bay ahayd ti uula mucaamaloonaya laakiin hado xaaskiisii oo adoona hadduu iibso horta nikaaxiu fasakhmaya ooma kulmi karaan nikaax iyo milkulyamiin waxaana xoog badan milkulyimiinka milkulyamiin oo lahaanshaha aya xalaal ugu noqonaysa sidaa ogeed waxaa sunaa isaga laftiisu istibraagu yaan waajiba kunoqon inuu istibra sameeyo wandub lishaari lcirsi addoontii xaaskiisa ahayd kii iibsaday u sunnee ayastabri inuu istibrasameeyo waayo orta istibraag waxaanu ugu waajibin laba biyayo oo meeshan isugu tagaya ayaan jirino wuxuba wiiisiiun oo almaaani lahu maxaa haddaba istibraaga loogu suneeyey waa si ay u kala soocmaan caruurtii ay guurka ugu dhashay iyo caruurta milkulyamiin addoonahaan ay ugu dhali doonto ilabadaasi waa kala duwan yini oo kay guurka ugu dhashay intaanu iibsan ilmi auhahay yakunu mamluukan lilmushtari wayactiu calayh isaga ayaa yeelanaya waana uu orooba u ka xoroobay lan ibnhu wey umwaladna ugu noqon mayso markuu iibsaday kadib ilmaha u dhashayna ma milkiyayo oo adoon bu yo u ka xoroobay la ohan maayo umlwaladna way ku noqonaysa marka ilmihi baa kale akaam duwan walihaada baa la yihi wandb liar irsi an yrbaabaatbab awara

marka radaaci axkaamtiisubaalan kaga hadlay radaaca dee murdicoo tii waxnuujinaysaa radiico ilmihii jaqayeah iyo allaban oo caanihiiah markaa mid walibana dee shuruud buu leeyihy wuxuu ka hadlay markaa gabadha waxnuujinaysa shuruudda laga rabo iyo nuugmada lafteeda shuruudda laga rabo wuxuu yidhi xaggaa dambeynu ka bilaabaynaa خمس رضعات شن وقمو وهن يجوا مفترقات تكسنا تكسنع سيارتها قبضي إلمه وشقي وحي كاري قيسا أمه إلمه وشقي هو يدي حق الرضاعي نقول مدقوه يا بي من ابنة التسع دادبا حالو شمتا الرضعو قبضي سقال تشيرا ggeeeno gabad sagaal jir ujaa liiflin ilmana ay u ahaadeen ilmahaasi oo duuna xowleyn laba sanadood aan gaadhin wa sawjaha gabadhaa ilmaha nuujisay ninkeediina aban jaqitaankaasi aab buu uga dhigayaa ilmihii akhaahu wa ahaahu gabadhaa ilmaha nuujisay ninkeeda kay walaalayihiinna camahu adeerkii buu ka dhigayaa xagga nugmad adeerogay tubitu way sugaysaa yanaa shantaa radco taxriimanbay sugaysaa xaaraannimo xagga guurka ah oo ka maadin oo ka taxriimina sida xaaraannimadii maadin mid tegay ah ini fii kitaabi anikaax wanadarun buu yidhi eegmo iyo wakhalwatun la gooni noqoshana bidaa anta aa lag ae gabadha hadaba ilmaha nuujinaysa sa akamtu uga ratibanto waxa har orta ofa wa nuuiy inu yahay un qof dhadg wsul bn unthى adamiy ila jو طli i اawleyn waa mid dhadig oo bni aadam caanheed inay ilmo yar calooshiisa gaadhaan ilmahaasoo labadii sanadoodee nugmada ee cumrigiisauhoreey ku jira oo hadii tusaaleahaan neef xoolaa caanihiisaimlama odh hoyadii haduu nincaana yeesoaa lami aaam rada ka dhalamyso ua mid labeebo arinkiisa aanu dhinacna udhicin isna waa lamid waxaa kaloo shardiga gabadhaasi inay tahay gabadh sagaal sanadood udhammaadeen si nuujinteedu ay axkaam u yeelato haddii sagaal sannadood iyadoonay u dhammaan ay caano yeelato ilma ay ku nuujisa axkaamtii radaaco ka ratibi mayso waayo ma aha gabadh dee weli wakhtigii a xaydiisi gaadhay waayo ilmaha la nuujinayo waxaa shardi o ah laba sannadood inaanay u dhammaan <applause> لا رضا إلا ما كان في الحولين يا حديثك صار ورد نقموين كوحى شر إن الشيهين سيا حديثك عائشة مسلم وليهي وتلمامه آيات قرآن وصاشكت ولفذي قادي نسخكم حكم كيدو شنطة شمتها سيروا إلى نقضاء المتفرقات كوامر كاكرة تكسر وده هل أدو laba saacoo aakuayuu aqayo waa an lama oanayo kalaegsaaatoodaa curigaloo cel gu garana oo uu aqay markaas aray iskaga jeest ama gabadhiibaa ka jartay waa radca hadana uukusoo noqday waa radc abaad laakiin haduu u jaro inuu naasaarg kan kal wareego ama uuseexdayba ama iska ciyaara ama naay markaas afka kala booday kasuu markiiba haddana ku celiya labama kala ah waa mid qur arimaha urfiga lolo noqonay laba marhaatibaa radaacu kusugmaa afar dumarana uu ku sugmaayo ta nuujisa lafteedu ay kamid tahay markaamuftaaawaa inay nodaan maaa akaam ka dhalanaya nuugmada noocaasa ee sifaadka lihi gabadhii ilmaha nuujisa ee hooyadiisii dhashay aan ahayn hooye uga dhigeysa sayarata ummahu ninkeedina aabbuu unoqonayaa xagga nuugmada ninkeeda walaalkeedna adeer buunoqonaya saauuwad caruuteiwalaalay unoona iaa oyaed maaynoon yy noosa nina aabbihi muxuunoqonay awounoqonaya ninka walaashii maxay unoqoneys eddo gabadha nuujiso walaasheed maxay unoqonaysa abryarbay unoqoneysa waxaa kaloo halkanuu ku sheegay axkaamta markaa radaaca oo waxaa ku ka ka dhalata xurmo iyo maxramiya maxram baa la isugu noqdaa waxaa maxram isugu noqonayaa ilmihii iyo gabadhii nuujisay iyo gabadhaa nuujisay usuusheeda iyo furuucdeeda iyo ninkii qabay usuushiisa iyo furuucdiisa waa intaas

aabbay uga yeelsa walaalkiina cama bay ka yeelsa ima adeek tubituway sugasa asa raaaadkaas tariman bay sugasa fiikaa ka taxriimin oo maadin ah finikaaxi wanadaru bui eegmo wakhalwatu la gooni noqosho ubaaxu waa la xalaaleeya bidaa raac waa lagu alaalea halkana xurumadu cidii ay raadeynsu beytkana kaga hadl wuui laa tacadaa كما حرمة حرمة وما لا تتعدى ومجد قدبت حرمة إلى أصول طفل الماء قبرة شقي أصول شيسا ولا تصري منف الدول لتحريم الفصول أي لتحريم الحواشي الماء قبرة شقي حواشي يكون لنعيدك إيجابر بر السعودية حارنتمين تودن وما mrka ngi taxriim baa ka dhalanaya raaaca taxriimkaasi yuu raadaynaya waxaynu nihi tariimkaas wuxuu raadaynayaa gabadha wax nuujisay iyo usuusheeda iyo furuucdeeda iyo ninkeeda usuushiisa iyo furuucdiisa dhinacaa intaasoo dhan buu ka raadaynaya wa kadalika gabadha wax nuujisay xawaashideeda iyo ninkay caanihiisii ku nuujisay xawaashidiisa xagga ilmaha marka laga eegana radaacu wuxuu taxriim u keenayaa ilmaha laftiisa iyo ilmaha cidda ka farcanta ilmaha usuushiisa raadkuma laha oo tusaale ahaan ninkii isaga xagga radaac iyo nugmada aabba uga ahaa hooyadii waa guursan karaa m aabbihii isaga dhalay umahu min aradac waa guursan karaa jadatahu min aradaacna waa guursan karaa عمتهم من الرضاعة نقول سكر وحيد صماعة حواشدي سواء أدي الردي ابتياشي عرورتا يوضع الأشياء رضاعة سواء حرادة كوية على المعين ويقد قولادا كلا إلمها النوتيسي وحر رضاعة نحمر يمتشرو ولهذا أبوني لا تتعدى أمجد بتو إلى أصول الطفل أمجد بتو هل كان محينو كفاني إساقا يفروعي سينا

arimaha sababa saddex ba asal u ah nikaax guur iyo qaraabo iyo milkun lahaansho adoomihiisi iyo xoolihiisi iyo dee masruuf bay ku yeelanayaan arinka kale raaca waa daruura oo qofbaa baahan waxba aan isagu haysan dadka maalqabeenkaah iyo baytulmaalka khasnada dowladda waxaa waajib ku ah in qofkaa laga masruufo ayaa waajiba qofka masruufka u horreye ku waajibaan waa ka naftiisa oo ibda binafsika uma biman tacuul saaasuu i nebigu alayh isalaatu wasalaam oo hadday noqoto masruuf iyo mariin iyo maskan hooy naftiisaa ugu horayn xaq ugu leh haddaba wuxuu musanifku soo horreysiiyey axkaamta nafaqada sababteedu ay tahay anikaax ومصروف كي ننكا كوا تشيبا يدي حاس كي سوى يكوية لنسا يبا كي ايو شروده سا وحكم اذا ايو ايو دا ايدام كي يهلب كي ايو كي سودي او دا ردبال كي ايو سبب توسو الرئيسيين تايب صروف كننكو حاس كي مصروفة مصروف ايو باب بدلا شوي oo inay nafteeda markaasi dhammaystiran ugu dhiibto ay makan siiso ayaa masruufkaasi umuqaabilu yihi walihaada wuu ka axkaam adag yahay masruufyada kale oo gabadhu way milkiyasa iyadaa iska le say doontay ugu tsarusa walaa yasqudu bilfawaat muddo haddaanu masruufin la odhan maayo waxba kuma laha hadduu afartan sanadood qabay

haddii wax isaga lagu dul amaahdoo dee loo amaahanaya masruufka suuu isaguo hadha u bixiyo taa waa lagu yeelanayaa waayo wuxuu idhi musanifku muddaani laba mud oo raashina oo liawjati xaaskii u sugnaaday fardulmuusiri ninkii hodanka aha ee maalqabeenka ahaa qadarka lagu leeye weyi ee raashina in makana baa lagu leeyah hadii ay makan siiso nasaha minhu oo ay m si dhammaystiran gacantiisa isu geliso ogoaao wlmud halmudna fard mcsiri kacaydha adara lagu leey wa i mudbii ad mutawasi ydi

wayukdimu cid u shaqaysu u yeeli ama wayuhdimu uu shaqaalaysiin arrafiicata alqadri taqadarkeedu uu sareeyo axad exadan hal qof buu u shaqaalaysin oo hal ka badan kuma laha wey lahaa waxaa u sugan gabadhii xagga aradbeelka khimaarun baa usugan masar ay madaxayo qoorta ku qariso wa qamiisun iyo maradee jidhkeedao dhan asturta oo deetooboo kale tusaala iyo walibaas iyo hoosgunti wax hoosta laga gashao libaaskaasa loo jeeda siraalo kale hoosta ay ka xidhato bixasbi caadatin hadba caadadu siday tahay wafi sayfi buu yidhi wayajib llah waxa u waajibaya fi sayfi xagaagiina iyo wakhtiga dee kuleelku u jiro madaasun kabo i yjib lah waxa u waajibaya gabadhii milhu kaa xagaaga uwaajibayo kale de intaa lasoo sheegaa maca jubatin iyadoo ay la jirto ay la socoto ood dheer a ia aitwaji taiaad e jinsa in jina abataa sugnaaday caadw eg waay waxaalahu zawjka xaalkiisa u eeg fi linihaa kiswada jileyceeda iyo dee quruxdeeda iyo qaalinimadeeda iyo waxyaabaha noocaas way saynu sheegne wuxuu ku bilaabay gabadha masruufkeeda iyo mariinkeeda waxaaa ugu bilaaba waxa kamida waa muqadara وانا ان إيه لا تسقط بالفوات قبل أن ملكي سايو عدي وحصو هران يعني اني علي سلو غمال لها مركا عند شافعية ومقدرة ومسالة كل فقاد ويسوق خلافان تقدير كنا كل الدليل واضحة مالها نبي قنا مسالة عرفي قوي علي خذي من مالي ما يكفيك ولدك بالمعروف وقدر قواني هدود شرد من باب تاقناي آه النبي عليه الصلاة والسلام قدر قام بوشيق لها markaadaiaa imeaad ga aa mara raggiisaddex bay uaybiyeen musir mutawasi iyo mucsi msi waayo waayl waa ka marka laba mud laga aado aan mucsir noonan amiamusina waa ka laba mud marka laga aado kalas aana waxba usoo haahayn

goormay gabadhu masruuf ka yeelanaysa waa haddii ninka ayismakansiiso ay isu dhiibto ataa hadal ahaan oo alnafaqatu laa tajibu bimujarad acad gabadha ninku inuu mehersaday uun masruuf ugu yeelan mayso waxay masruuf ku yeelanaysaa markay tidhaahdo waoy nin anu gurigal baan diyaaru ah wallow gurigoodiibaaha joogtay masruufkii bay ku leedahay

waayo hadduu ninku yahay mucsir oo maal ma haya gabadhi u ku masruufo kasab iyo meel xoolo ka soo galaan oo tacab ama mushahar iya wux qaatana ma jiraan isagana waxay ku yeelanaysaa mud mudka waynu garanaynaa de aa labada sacaboo laysu geeyey muggood oo raashina hadduu labadaa udhaxeeyo mutawasit baa la ydhahdaa waa mud iyo badh ومعصر كينا كالبر بلغة سوق مده معصر كينا كالبر بلغة سوق هادو نسو مدينة اللي هدي لراده لبه مدكة متكسر لها ليش هدي الاراضي هالمدنة مدكة وسيعة لها ليش كعدالة واحدة كان استميالا اللي حين لده ما دام ده وده ونغضو حبي من حبي قوت غالب في البلدي

haddii dumarkii baa kala duwanoo gabar waxa weyan rafiicat alqadar mid haraf iyo magaci maamuus loo qadarkeed u sarreeya darajo sare oo aanay ku habboonayn inay iyadu isu adeegto raashina karstoo dharka maydhato ebaas gurigooda markay joogtaba waa loo khidmayn jiray oo jaariyado iyo waxbaa u joogey haddaa taa isku taarta wadaadow

cudushaeysa waa inaad u qabato ciddaasina xad ma leh waaa kaloo ka waramay xagga radbeelka radbeelka isaguna xad ma lehe xagga curfiga loola noqonaya marba meesha waaa ka jira laga xidho marka horta waxay madaxa ku qarisay iyo dee mare jidhkeeda ay ku qarisay iyo wax hoosta ay ka xidatay iyo bixasabi caadati hadbaa caadadusa tahay lagu eegayo ayay yeelanaysa

كعرف قال الله نقرية يرجع في ذلك إلى العرف عادة بلد كاس بركة بلد كا دمر كاس أيو أيو نقرية اعتبر العادة جنس ثبتا حق هذا ما جنس جاء عادة أي لفت وسيك لقى قال سو سو درك كتا وضع أما عد بوضع أما حرير وضع أما أيو سيك لو لاكسي. حق تلاع أي قروح ضيع

إن عصرة هدو كعي روبو عن قوتها قوت أو كسوتنا ما أرد أو منزلين أما هو يدعي قشو وهو يبقى، ثلاثة أيام نو كعي صبح مع الموت ليقص المهل حالا يتعي مع الموت وكادين تاهم لو كادين أيو هل كوص الرئيسة والفسخ بو يري ولها قبل وحاوسو قال الفسخ قور كيني فسخده. qabla waiha intaan aanay is arag bilmahri ee bicsaari zawji bilmahr ninkii oo meherkii ka caydrhoobo bixin kari waayey sababti waay halkan wuxuu kaga hadlaya ninka hadduu gabahdhii masruufi kari waayo ka warraba marriinii masruufba uu waayo iyo hoyba gabadhu lababa xaq bay u leedahay inay iska sabirto oo de ay iskala joogto lagu khami maayo dee ninkaa inay iska furto haddii ay iska sabirto ay iska joogto dee wixii masruufaha adhow deyn ahaan bay ugu yeelanaysaa haka dhaafto ama haka qaate waxaa kaloo xaq ay u leedahay inay tiraanu xaaladdan u adkeysan maayo bii la'aan hoy la'aan radbee la'aan oo qaadiga ay u tagto oo qaadigu markuu xaaladii eega ee ninkani gabadho in masruufi karin ay u cadaato u nikaaxi asao aadiguna saddex maalmood bu ukaadinay maalinta ka bilaabma de ay usoo askaoota adiadda maalmooditaadhammaaneenwi laga rabay aaijirimaay adi alauba araad ay aqu yeelanaanikaaiaasao

كدب لو حق لدونا ملكي الله سبتي وحيو هاتشي وفرض لقدر كفاية تنين كفي لان غفكا مصروفه على ذي يسر كي هضم تلمذ او صاحبك دوشي سكو قدر لاصل نقدر غفكا والدك او فرع ام تفيرتي هي يطفيرتا صول فقر فقر صاحبه لا صاحبه معنى فقر يقص فيصل للفرع فرع مصروف هو واجب يعني قفك تفير تيسي مصروف هو واجب إن يبلغ دوقان ولا مكتصبا مثل قيستانا هو واجب والدك هو واجب لدابة إنه قدر هو تشانجو وحوله قدر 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 كاسو كفاكو فلان كالرقيق سيدا دومي ولا يكلف حوله يا إيه لو كلف ما سوى شيء شيء مو يعني يطيق معنا اوده فقد هذا بقى مصروف ك يا مصروف ك قف كو خله يا مقدر ما وقدر جوان مره ينظر فيه للكفايه وحليقه يمحاك فلان ضد كان والد كان يا إيه اولاد دني كفلان

lagu kalifi maayo inuu shaqaysto oo taasi dee samafalkii ilaahayna fara kamid maaha quuq bay shabadaaban in la masruufa waajibbay noqonaysa oo wlaadiisa rag iyo dumar kuwii markaa masruufi karaya ayaa masruukiisuwaajib uu kunoqonaya waxaa kaloo masruufkiisuuu waajibaya qofka qaraabada labaadee masruufkooda waajibaa aa qofka taiirtiisa oo inkiisa nntiisa iyo awlaada kuwaa kasii farcamayd dadka isaga ka farcane ka tafiran oo dhan waalidka masruufkooda uu ku waajibayaana waa aabbaha iyo hooyadaba oo haddii aabbihii uu dhintay ama uu faqiir yahay hooyada lafteeda masruufka uu ku waajibaya isku diin ha noqdaan dadkaasi ama isku diin yaanay noqonin waayo qaraabanimada ayay ku mutaysteen masruufka مركا والد كم حال وشر لفقر قرى أولاد دي تفير تنم حال وشر ديان سي كود والد كو فقر كو إيو إنا صغر إيران أو زمانة هو فقير وانو يريا هيو ما شقي سنكره مسروف كيسو وفقير waana zamin oo mid kas tabcan karo oo wax aeysan karam tusa waa curyaan amaba de id shaqo u dirsataba u waaye tusaala wuxuu ka aqeya meesha ma jiro sruukiisuu wajibaya lakin hadduu qaan gaadho tabcanna karo oo xoogiisa iyo xeeladiisa xolo kula soo bixi karo waalidka waajibkuma rag badan oo waaweynoo da iska jooga guryaha

وهي ننك حوليه سينو مصروفا واتي بي قطعي سيدو يا إنو قعنت وحكاسي يكو مصروفا يا وحكو مصروفا يا إنو إنو سيد دايو دي عداق تقانا بيانا عباني وهي الروح أي اللي ينو لحرمة الروح حرمة الروح له ها وحا كلواتي بكوا كليل كأيو قبو قي وحا ينو كإلانيو وحا نواح حولون ورن ميست

aung a xoolaha yo adoomahaba aay intay awoodaanubaa loo diraya maha qofolihiis wxu doon inuusari arku rari karo awrkaaga arasaaga dameerkaaga wuxuu awoode kadeed aan ku ahayn ayubaad saari karta imiwaadogtihiidewadankeen mar baa dameerkan lagu dhaamiyo foost iyo bar la saari jiramyaimaamedhi ilaha ka jazai siiyey berigumaayirka ah ayuu ka jaray ostkusoo eea tibaa weli soota laakiin dameerahan gaari ximaarka la dhaado ee lagu raro sibika iyo looaanti alaabooyinka kale kuwaas weli wa adia wadkeen wa k adiayi waaad arkaysa iyadoo looxa iyo sibirka iyo alaabta la saaray ay aada u badan tahay oo dalcada idacada ama togdheer laga soo saarayo udirgl aailaweliba la garaacayo waxaa kaloo dhacda waxaweyaan in wax ku filan aan la siin marka dadkii lahaa hadday gara waayeen xaqi iyo waajibkii saaraa dowlada waajibbaa ka saaran gaar ahaan dawlada hoose aa shaqadeeday kamid tahay in xayawaanaadka xuquuqdooda ay ilaaliso waxaana la yaable aaaaila ka kuriy inay inoo sheegtaan xuquuda xayawaana inay aad u ilaaliyaan ficlanna wa ilaaliyaan bal waabaykuameeya